imika hadaan stathon gabila imaado waa oon cid dacweeyo waxaa lay odhanayaa war meeshuu ninka jooga ma garanaysaa haddaan ma idhaahdo haba laguu qaban maayo reesool waxaan leenahay dadku ha u sheegaan ciidamada iyo dadka la jooga ee hawlaha ka shaqeeya hau sheegaan taarikh nololeedkii iyo sooyaalkii halgama mujaahid jenaraal maxamed xasan cabdullaahi jareif مرحوم محمد حسن عبد الله يشرف وحاء وهلادي كوسا قال بقول كنتم كي كل شيء مجال هذا هرجيسة وحاء وحبر الشدي أساسي جاهد كوسا قاتي مجال هذا وتشالة كوسا قال بقول لي حدن كي وحاء لقري دكسي جاه هسة الدق مدة تق وتشالة هل كاسوا يسكو فصل هايين وريه عن كاه اه أحمد حسن أو ك محمد حسن عبد الله يشرف سنة كي كوسا قال بقول صدق هي اللي حدن كي وحاء وقلي دكسي جا عمود اه كي على مجال هذا بورما يسقونا كوقاتي وحبر الشدي سدكسي جا kun sagaal boqol toddobaatan iyo lixdii ilaa kun sagaal boqol toddobaatankii waxa uu kamid ahaa ardaydii dugsiga farsamada gacanta ee burco intaasi kadib mator general jirif waxa uu ku biiray ciidamada sanadkii kun sagaal boqol toddobaatankii waxaanu kamid noqday ciidamada milatariga ee xoogga dalka soomaaliyeed isla sanadkaasina waxaa tababar milatari loogu qaaday dal weynihii laisku odhan jiray midowda sofiyet sanadihii kusaaqooobaanki ilaa aa ooaki waxauu ka mid ahaa ardaydii wax ka baranayay maxadka lagu magacaabo odhea college oo ahaa military college ardaydii halkaasi ay wax ku wada baran jireen waxaa ka mid a madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi wasiirka arimaha gudaha maxamed kahin axmed mujaahidaybeguray allahu naxariiste iyo gudoomiyaha urursiyaasadeedka horseed cabdilaahi imaan xuseen drowel generaal jirif sanadkii unatoobaan markii uu dhamaystay waxbarashadiisi leli dib ayuu uga soo noqday dalka ruushka isla sanadka waxaanu ka biiray jaamacaddii moscow state university kulliyada barashada cilmiga dhismaha isagoona shahaadadiisa jaamacadda ku qaatay cilmiga dhismaha dagaaladii uu galay waxaa lagu xasuustaa dagaalkii soomaaliya ey etoobiya sanadkii kun sagaal boqol toddbiyo toddobaatankii inuu generlal jirif uu dagaalkaasi ku soo bandhigay khibradda iyo haybadiisa dagaal waxaa maskaxda ka bixi weyday guulihii dowlada soomaaliya ka gaadhay dagaalkaasi kadib markii dagaalka laga soo noqday maxamed xasan cabdilaahi waxa uu shaqadiisi u horreeye ka bilaabay hogaanka dhismaha ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed isagoona loo dhiibay dhisida dhismayaal badan oo ay ka mid ka yihiin dhismaha xaruntii taliska qaybta lix iyo labaatanaad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed maantana a taliska guud ee ciidamada qaranka somalilan oo fadhigeedu yahay magaalada hargeysa sidoo kale waxa uu dhisay dhismaha warshadii caanaha oo ku taala muqdisho dhismaha wasaaraddii waxbarashada soomaaliya oo ku taala muqdisho iyo dhismaha wasaaraddii gaashaandhigga soomaaliya oo iyaduna ku taala isla magaalada muqdisho muddo kabacdi jeneraalku waa uu ka tegay shaqadii dowladda waxaanu u shaqo tegay shirkad laga leeyahay dalka maraykanka oo loodhan jiray shafroll international oil company shirkadan oo baadi jirtay shidaalka waxa uu la shaqeeyey muddo afar sanno ah oo laga soo bilaabo kun sagaal boqol kob iyo sideetanki ilaa kun sagaal boqol afar iyo sideetankii sanadkii markuu ahaa afar iyo sideetankii dowladii kacaanka ayaa xabsiga u taxabtay generaalka muddo shan sanno ah ayaanu ku jiray xabsiga xabsiyadii jeneraalka lagu <laughs> xiday waxay kala ahaayeen godka iyo mandheera isaga oona sababta xadhigiisu ahayd cadaadiska iyo tacadiyada lagu hayay saraakiishii kasoo jeeday gobolada waqooyie somalilan intaasi kadib jeneraal maxamed xasan cabdilaahi jirif waxa u ahaa asaasihii iyo taliyihii guddadii sagaal iyo sagaashanaad ee snm sidoo kalena waa hogaamiyihii dagaalkii xeebaha oo dagaaladii ugu cusla ee jabhadi esnem la gasho milatarigii dowladii kacaanka ee soomaaliya jenaraal jirif waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa aasaasihii ciidanka nabadgelyada oo ahaa ciidankii ugu horreeyey ee so ka howlgala somalilan islamarkaasina ahaa ciidankii uu ka soo unkamay ciidanka booliiska somalilan jenaraal maxamed xasan cabdilaahi sanadkii kun sagaal boqol afar iyo sagaashankii waxauu noqday taliyo ku-xigeenkii ugu horeeyey ciidanka booliska somalilan sidoo kale sanadkii labada kun iyo koob iyo tobankii ilaa labada kun iyo labaiyo tobankii waxau ahaa taliyaha ciidanka qaranka somalilan sidoo kalena waxa uu ahaa aasaasihii hay-adda miina saarista qaranka ee smak intaas wixii ka dambeeyey jenaraalku waxa uu noqday howlgab balse talada iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta somalilan uu markasta la garab taagnaa waxaannu xalay ku geeriyooday magaalada hargaysala jaanqaad shirkadda talesom maxmin waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid numbarka gaaban